هلا نيستو عمل صالح إن دينتا إنت جوكتان الله هنا كابال مريو وذهان وحبر الشدو ووحل لقبت وحيابها وقفض لقبضا هدي أي تهي قرآن ك يو إلهي كتاب كيسا يا سنة النبي كيسا صلى الله عليه وآله وسلم iyo wax la midina waa waxa ugu fadli badan oo la barto adduunkan wax lagu mashquulo oo waqti lagu bixiyo ilaahay kitaabkiisa ayaa ugu horeeya ugu fadli badan markii daayarta la barayna waa ka sii fadli badan tahay halkan hadda ilmahan la yiri am agoon bay u badan yihiin ama dan yar bay u badan yihiin waa dadka u baahan in la caawiyo bulshada islaamka ah iskafaalaqaadka iyo iscaawinta iyo wadajirka iyo isxanaanayntu shay asal u ah weeye oo badashada muslimiinta waxaa la rabaa bulsho uu ka dhexeeya iscaawin iyo istaakulayn inay noqoto si ay u noqoto bulsho aan iscuqdado iyo isnacayb aan qalbiga isugu jirin tusaale waxa inoo kugu filan ficilkii uu sameeyey nabigeenna sallallahu calayhi waalihi wasalam markii dad badan oo muslimiin ah oo uu hogaaminaya ay maka ka soo hijroodeen oo ay madiine u soo hijroodeen dadkaasi waa tii la walaaleeyey oo labalaba loo walaaleeyey ma ay dhicin in loo kala bixiyo deegaan iyo barakac sida hadda innagu aynu samayno soo ma ogin dad walaalaheena oo soomaaliya oo muslimiina baa 30 sano iyo ka badan magaalada ina la degan barakacyaal baa la yidhaahdaa ma ay dhicin waa la walaaleeyey walaalay noqdeen xataa way isdhexlayeen awalkii islaamka oo dhan sidaasay bulshadii waxay ku noqotay bulsho wada midaysan oo walaalaa oo wada degaan ah si marka sidaasoo kale looga baxo oo heerka loo gaaro bulshada muslimiinta waa bulsho la rabo inay isqaadato dadka ugu mudan in la xanaaneeyo waxaa ka mid ah dadka ama agoonta ah ama iimaha gaarka wata ama danyarta ayaa awalka ah waana masalo weyn agoonta oo la ricaayeeyo oo la ilaaliyo diinta islaamka meel weyn ayay kaga jirtaa ilaahay wuxuu ugu galad sheegtay nebigiisii sallallahu calayhi wa alihi wasallam nebi maxamed oo wixii loogu abaal sheegtay waxaa ka mid ah mawaadan agoon ahayn oo ilaahay cid ku xanaanaysa ku siinin oo nebiga waad ogtiin aabihina asagoo uurka ku jiro dhintay hooyadina asagoo yar bay dhimatay markaasaa dad ilaahay u sahlay markii hore awowgiisa xanaaneeyey oo caruurtiisa oo dhan ka jeclaa markii danana adeerkiisa xanaaneeyey oo caruurtiisoo dhan ka jeclaa markaasaa ilaahay ugu abaal sheegta wuxuu yidhi alam yajidka yatiiman fa aawaa qur-aanka inta meelood ee ku soo arodhay agoonta oo la xanaaneeyey in badan oo ka mid a halkaanaa laga akhriyey marka wax la heli kara maaha bal ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu xasuusiyey dadka qof waliba waxyaabaha qur-aanku wuxuu ka warramay qofku marka uu geeridu ku timaado laba murugaa haysa qofka waaridka ah laba murugaa haysa murug waxa weeye ilmihii iyo awlaaddii uu ka tegay wuu ka murugoonayaa dayacooda iyo dhibkooda mustaqbalka ka horreeya oo aanu ka warqabinna asagana wuu ka murugoonayaa markaasaa ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kala dardaarmay dadka waliyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyataquu llaha waliyaquuluu qowlan sadiida kuwa ilmo yaryar markay ka tagaan oo adduunka ka tagaya u baqi lahaa ilmaha yaryar intaad hadda nooshahay waa inaad agoonta xanaanaysaa kuwa sidaad oo kale sidaad haddaad jeclaan lahayd markaad tagta ilmahaaga in la xanaaneeyo haddaad jeclaan lahayd maanta adigu abaal dhigo oo ilmahaaga xanaanee insha allahu kuwaaguna cid xanaanaysay heli doonaane sidaasaa loogula dardaarmay
marka xagga fadligana qof waxaynu aaminsanahay nabi maxamed sallallahu calayhi wa alihi wasallam inuu ambiyadii alla soo direena ugu karaamo badnaa ugu sharaf badnaa ilaahay subxaanahu wa tacaala na naxariista iyo jannadiisa uu noqon doono qofka ibni aadamka alla abuuray ugu darajo sarreeya nebigu wuxuu yidhi aniga iyo addoonka qof ilmaha qofka kafaalo qaada jannada sidaasaanu ku noqonaynaa qofka raba marka nebi maxamed inuu ka agdhowaado darajadiisa waa inuu agoonta xanaaneeyaa xanaanadu ma aha in la quudiyo oo keliya waxaa ah in wax la baro in la tarbiyeeyo waxyaabaha aadka uga muhiimsan weeye in la tarbiyeeyo iyo in wax la baro waxyaabaha aadka muhiimka u ah ayay ka mid tahay sidaa darteed aynu ku dadaalla mawduucaas inteenii awoodda iskuulkan hadda baydan xasan oo la yidhi intanu agoonay hayaan iyo macallimiinta ayo way kafaalo qaadeen wax weyn bay bulshada u qabteen xilligan aynu joogno waad ogtiin dayaca bulshadeenna haysta agoonkii baan cid xanaanaysa lahayn darbi jiifkii baan cid xanaanaysa lahayn ka waalan meelaan geysanna ma hayno maxaan ku idhaahdaa wahaakada kuwa darbi jiifka kuwan kuwa legleeg oo waxaynu haynaa koollo dhuuq oo derbiyada taagan waad aragteen marka ilaahay abaal badan ha siiyo khayrna ha ku abaalmariyo cidda gacanta ku haysa iyo maamulka iyo macallimiinta gacanta ku haya waalidiintana sidii loola dardaarmay kaalintiina ka soo baxa allah idin barakeeyo marka waxaan ku boorinaynaa baydan xasan iyo dadka la shaqeeya ee intan caawiya meel fiican baad bulshada uga gasheen ilaahayna wuu idinka abaalmarin doonaa bulshaduna waa idin abaalgudi doontaa ee dadka aad waxbarteenna idinma iloobi doonaan ee dadaalkaas halkaa ka sii wada jazaakum allahu khayr macallimiinta waxaan kula dardaarmi lahaa haddii dadkaasi ay deegaankii iyo waxyaabihii qarashaadka ah bixinayaan idinkuna juhdigiina labanlaaba oo u hagarbaxa ayaan kula dardaarmi lahaa waxyaabaha aan ayaamahan aadka uga dardaarmana waxaa ka mid ah wixii la oran jiray aynu naqaanayo dugsi qur-aan marka lasoo xasuusto ee dilka ahaa dilkii waxbarashada iyo tarbiyada midna wax ka tari waa labadaa midna wax ka tari waa dilka soomaaliyaas afartan sare ayay ka badan isleynaysay waxba kama keenin marka ilmaha agoon hadday yihiinna waaba ka sii xag jiraan marka waxaa jira habab badan oo ilmaha loola macaamilo marka ama uu qalad galo ama darsigii soo diyaarin waayo ama maxaan ku yidhahdaa madax adeyg sameeyo ama amar diiddo sameeyo habab fara badan oo loola macaamilaa jiree macallimiintu intay hababkaa badan bartaan ilmaha dilka ha ka yareeyeen ma og tahay macmiil in bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac 8886 akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afargees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso isticmaal adeegyada Salaam Bank Barafo si fudud oo dib yar uga dhex gooso tigid shirkadaha socdaalka ee gobolada dalka hadii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka ku qor oo ku baad magaca Barafo la soo deg oo ku shubo moobilkaaga wixii caawimo ah fadlan soo wac 2 ever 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 ama qaybta offline-ka xidig 2000 afargeys